بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وحن مانتا وأحد وأي تهي سجال لا تنك بشة تضبعت دي بقو صور لابتي لايف كي فيسبوك او ان مال هوري ادي وانس كد دينا يانو مارتي اركي ان او مارتي دد بغن او مارتي ان وح معناه شيء جيني حدنا اي مارتي اسكا سوى فرستانو سيد فرد كدر كيو كالميل لغو دقال ميل لغا ديگيو مركا لكن سيدي دابا مركا براتيت ان اد كهد هذا الشيت في اصدق او قلب سيدي اد اركتد او اي تاي اد امد او صوبان دكتيت واد اسكا سوى هدنا جعل اي سانسا ان اد كسو نغوتيت مانتا وحان دونيا ان ان اركتد اي دكت ديبتو سفركا ملحونه وكتري دلك التريا التريا سنده لسور دافي وحا اسكو قانت كجري صوماليا التريا مركي اللي راد باش عالم يعني موضوع ايقا قرمي باش عالم كو هي التريا كهشيين سياسة دا صوماليا معناها ويقدر في سنايا مركي هورا قالوا وجه هاي سبب تلو درف سنينا وحي هاي إن أي دولة إلتريا أي معناها وقولات وحفيسة أي فرتي دتكي كسو هراي محاكمة إسلام كا مركي دجال كلو سو قاضي ويركا ar iyo dhul ah oo Itoobiya soo qaaday iyo weerarka dhanka badda ah oo ay maartay dawladda reer galbeedku Mareykanka ha u weynada ay soo qaadeen si maxkamadda Islaamka looga saaro Soomaaliya Itoobiya waxa siisay kabat madaxdi Soomaalida ahayd maartay maxkamadda Islaamka kamid ahayd oo dambayntiina وكاس انار كانو معناها ايدي التريا حتى لا سو جيتي او لا كاني غندها ايتوبيا لا كاني waxaan wadan leeyahay التريا معناها ايتوبيا هشيس كودو wuxuu wajahay mid loogu talagalay in lagu qanciyo shacabka Soomaaliyeed lagu qanciyo loo fahamsiyo ama la dareensiyo heshiis guud oo ka dhacay mandaqada ka dhacay laakiin ahmiyadda ugu weyn ay tahay in shacabka Soomaaliyeed Itoobiya nimada la ogolaysiyo oo lagu qanciyo oo ay ku qancaan oo ku degan macnaha markii si loo eego siyaasadu waxa la dan joogtaa ilaahay ee saaxiib gooniya malah danti siyaasadda marka Itoobiya markay aragto in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadkii wax garadka Soomaaliyeed aysan ku qanci karin Itoobiyanimada waxay isku dayaysaa marka in ay meelaha kalena ku dhawaato sida Eritrea kale way ogtahay in mucaaradka Soomaalida ah ee markaas nidaamka markaas Soomaaliya ka jira mucaarada ay ama diidaya in ay saldhig ka dhigan karaan ama ay tagi karaan ama ay ku noolaan karaan hadii marka albaabkaasi soo xirmo waxay u muuqataa markaas in ay fursad badan Itoobiya helayso oo ay Itoobiyanimada Soomaaliya uga guuleysan karto shacabka muuqaalka marka guud oo ka soo baxaya heshiiska Itoobiya iyo Eritrea waxyaalo badan oo run ahaantii
qofka indhergaradka ah ama u dhuun daloola inuu siyaasadda falanqeeyo ama ka faalloodo wuxuu ogaan karaa oo uu fahmi karaa halka ay tahay ujeedada weyn. Laakiin anagu ma doonayno ama ma ujeedadaydu aniga ma aha iyo dadka aniga ila mid ka midna ma aha nabad inaan diidno, nolol inaan dalkii u diidno, dadkii in aan maartay ciriiri gelino iyo dhibaato iyo qax iyo qorax inaan gelino ma aha ujeedadaydu. Laakiin waxay tahay in la helo manhaj ummadda u horseedaya wanaag iyo qurux iyo nolol iyo nabad adduun iyo aakhiraba. Yacni anagu dad muslimka nahay, dadka muslimka ahina sideedaba kuma tashadaan adduunka keliya, kuma tashadaan, laakiin waxay ku tashadaan adduunka iyo aakhiradaba. Marka aakhiradiina waa inaan la iloobin oo aan lagu koobnaanin adduunka. Adduunka in lagu noolaado oo loo shaqaysto sidii loogu noolaan lahaa waa taasi waxa weyn, waa iyadu waa sunno, waana loo baahan yahay in nolosha la hagaajiyo adduunka, sababtoo ah waxaa la rabaa in la helo cibaad ilaahooda caabudaya naftirkooda oo ay sii noolaadaan oo nolol wanaagsan ay adduunka ku helaan si ay ilaahay u caabudaan, kadibna aakhira markay tagaan iyaguna ay u helaan abaalmarinteeda. Marka hoggaanka la rabo iyo halka la rabo in dadka loo jiheeyo weeyaan waxa la isku hayo. Laakiin ma jiro qof diidaya inuu nabad iyo wanaag iyo naxariis uu adduunka intuu joogo helo, akhira isagoo maartay camalkiisu ka horeeyo inuu adduunkana nolol wanaagsan ku hela dadka oo dhan sidaasay rabaan. Markaan usoo noqdo mawduucayga ah, Ethiopia ma Eritrea goormay beesha caalamka iyo Eritrea ay ku heshiiyeen siyaasadda Soomaaliya, waxaan isleeyahay goortaasi heshiiskaasi uu dhacay waa markii la ogaaday in ay Soomaaliya markaan gacanta u gashay Ethiopia oo inta yar oo harsan oo dhaqdhaqaaqa laga yaabo in ay maarta dhacdo dhaqdhaqaaqa yarkaah oo ugu dambeeya in ay gabaad ka dhigan karaan Eritrea oo ilan heshiisya horaa jira. Waxaa jira dad iyaga qudhoodu madax ah oo Soomaaliya oo Eritrea joogi jiray oo maxay ahday gabaad ka dhigtay markii ay maxay ahday duulaanku iyo dagaalka xoog leh uu ka socday 2007-dii 2008-dii iyo wixii ka dambeeyay 2009-kii iyo intaas oo dhan, ilaa ay hadda dad Soomaaliya jooga oo weli maaragtay ay gabaad u tahay. Marka in gabaadyadaas ay soo xirto Ethiopia oo ay gebi ahaanba albaabada usoo laabto iyadoo ujeedadeedu ay tahay, marka waan ku guuleysanay gacan ku hayntii Soomaaliya. Laakiin dadka laga yaabo inay shacabka wacyi geliyaan oo ay dib u abaabulaan kacdoon shacbiya oo kale sida maxaakiimtii oo kale, waa inaysan helin marka gabaad. Inta soo hartana maartay la ugaarsado oo duurka lagu ugaarsado. Marka saas ayaa lagu qanciyey, Eritrea lagu qanciyey. Waxa dhiman marka oo halkaas noo dhiman aan arki doono wadcigu sida uu isu bedelo markii ay noqoto Djibouti iyo Eritrea. Djibouti iyo Eritrea ixtikaaga ka dhexeeya isaga u dhiso wuxuu u baahan yahay arrin aad iyo aad loo maxay ahay looga shakisan yahay. Eritrea waxay haysataa dhul haba yaraadee ay Djibouti leedahay oo ay maaragtay qaswo iyo xoog iyo qasab ay ku haysato. Waxa kale oo jirta oo iyadana aan la inkiri karin in ay Ethiopia dalka Djibouti ka adeegato oo dekedihiisa ka adeegato oo uu jiro heshiisyo cusub oo maxay ahay saddex geesood ah oo Djibouti, Ethiopia iyo maaragtay Shiinaha iyo ka dhexeeya isaguna iyo barnaamijyo cusub oo maaragtay free zone, Djibouti free zone. Arrimahaas marka waxay ila tahay iyadana in Djibouti lagu qancin doono in ay Eritrea dhulka ama u deyso
ama Eritrea laga soo celiyo dhulkaas laga soo celiyo la yiraahdo Djibouti dhulkeeda u daaya maadaama ay Ethiopia dhulkii aad isku haysateen iyaduba ka tanaasushay si maartay markaas Djibouti iyada qudheeda loogu qanciyo in ay meesha ka saarto ixtikaalkii iyo iska horimaadkii ay la lahayd Eritrea kala dhaxeeyay arrimahaas oo dhan markaa dhinac marka laga eego waa ijaabi oo macnaha nabaddu waa ka fiican tahay dagaalka iyo dhibaatada oo aad iyo aad uga fiican tahay hadda jeer laakiin nuqdada muhiimka ah oo dadku ay u baahan yihiin in la isweydiiyo oo muhiimka aadka iyo aadka ahi waxa weeyaan manhajka nabaddaas iyo wanaagga iyo horumarkaas lagu maamulayo muxuu yahay manhajkaasi Soomaaliya iyo Djibouti iyo maxay haday Itoobiyada naftirkeeda dad badan oo meesha degan waxa weeyaan waa dad muslim ah oo islaam ah oo diintooda jecel oo aysan dhici karin inay ka tanaasulaan sidee loo maamulayaa markii la mideeyo oo la yiraahdo dowlad weyn oo geeska Afrika ku taalo oo Itoobiya la yiraahdo ayaa la sameynayaa oo Soomaaliya iyo Djibouti waxaas calaamadoodu waa la laabayaa markii la yiraahdo sidee loo maamulayaa dadkii islaamka ahaa oo meeshaas deganay macnaheedu waxa weeyaan marka waa in dib loogu noqonaayo kun iyo dhowr boqol ama kun sano muddadii ahayd dagaaladii soo jirjiray ee macruufka ahay ee weligeed soo daba dheeray ee iyaga qudhooda ay taariikhaheeda hayaan ee futuuxal xabash lagu qoray cid walba ay akhrisay dagaaladii iska socon jiray inay iska sii socdaan ayay noqonaysaa sababtoo ah marka la yiraahdo dadkii meesha deganay ee muslimka ahay waxa la idin hoos geynayaa saliibkii aad la dagaalami jirteen kun sano ka hor halkoodii haddana ka bilaabayaan dagaalkii oo suurtagal ma aha in ay dadkii islaamkii ka tanaasulaan oo isdhiibaan macquul maaha wax caqliga galan maaha dadkii maaragtay halkaa iyo Itoobiyaankii iyo dadkii saliibiga ahay awalba meesha dagaalka waday iyaga qudhoodu dhankooda ka wadeena ayaguna suurtagal maaha inay yiraahdaan mandaqada muslimka laga dhigo ayagu ay ka tanaasulaan oo kaniisadihii Itoobiya taariikhiga ahay halka ku yiilay la baabi'iyo la yiraahdo iyagana waa la baabi'inaya yacni wax suurtagalayana maaha wax caqliga galana maaha wax dadku ay ku qanci karaan labada dhinacba maaha marka halka waxa kasoo ifbaxaya haddana kacdoonno cusub iyo maxay haday iyo iska horimaadyo cusub dhanka kalena nimankii tagreega ahaa ee meesha joogay iyaga qudhoodo waad arkayseen usbuucan hadda lasoo dhaafay oo dhan waxa ay baraha bulshada soo dhigayeen in ay maaratay xataa mararka qaar ay ka dhawaajinayeen inayba go-ayaan oo state cusub oo tagree la yiraahdo ay la baxayaan oo ay Itoobiya ka go-ayaan marka rabshado aada waaweyn iyo maxay haday culaysyo badan iyo maxay haday xarakaad horle ayaa kasoo bilaabmay laakiin haddiiba ay dhacdo oo macnaha halkaas dhankaas ay ka dhacdo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo jabhadeysan oo ay halkaa Itoobiya dhexdeeda ka dhacdo taasi waxayba noqonaysaa kulli xaraka fiha baraka oo waxa laga yaabo markaas in ay Soomaaliya ay dib u soo kabanto oo ay inta ay Itoobiya iyadu isku mashquulsan tahay halkaas annagu jaanis weyn u nooga soo baxo taas iyadu way aad iyo aad ayay u fiicnaan lahayd in ay tagreegu arsi iyo dagaal iyo ay maartay lala galo oo serba aad maqlayseen oo Soomaalida la leeyahay nagayle iyo meelahaas Soomaalidii taageeraysay kuwii hoggaankii Soomaalida la shaqeynayay tagreega la shaqeynayaa laga arsanayay oo oromadii ka arsanaysa arrimahaas oo kale haddii ay ka dhacaan oo dhanka galbeedkana ay ka dhacaan oo ay fooda isdaraan marka qowmiyadahaas halkaas degan oo tagreega laga arsado lagu bilaabo in laga arsado halkaas waxa ka dhacaya khas iyo lab aad u weyn dhankaasna markaas oo markaas marka aan leeyahay kulli xaraka fiha baraka yacni xaraka kasta oo dhacda waxay leedahay barako cusub marka taas waxay sababi kartaa marka in ay marka Soomaaliya ay degto oo ay miir kusoo laabto miirku kusoo laabto oo qabyaalada iyo kala orodka iyo
qabiiladan u sii ordaya Itoobiya mid walba aad sababa maaratay u xukun tegayo in ay meesha ka baxaan oo dadkii Soomaaliyeed ay dib isku soo noqdaan oo qaswadayaashu ay kulligood waayaan meel laga soo taakulayo ama gacan looga soo fidiyo ama lacag laga soo siiyo ay waayaan oo markaas ilaa Itoobiyadii markay qasanto halkaas dagaalkii iyaga dhexdooda uu ka bilowdo kuwii Soomaalida ahaa oo meesha kusii ordayay iyaga markaas godkooda biyo ugu soo gelayaan hub ma helayaan lacag ma helayaan waxay dadka u sheegaan ma helayaan iyagu markaa waxay ku qasbanaanayaan inay iska tagaan oo iyagoo oo dhuumasho ah ay ka baxaan dalka ka dhuuntaan oo ay meelihii ay awalba ka yimideen ay ku noqdaan marka taas ayaa keeni karta inaan idhaahdo kullu xaraka fiiha baraka waa mahmah carabiya xarake kasta waxay leedahay dad bay qof markii qof maslaxadiisu ay baaba'do qof kale ayaa maslaxadiisu ay soo kacaysaa macnaha kullu xaraka fiiha baraka haddii dagaal dhaco qol kale iyaguna markaas faa'iiday sidaasaan uga jeeda marka waxaan mawduucayga ahay goormay beesha caalamka iyo Eritrea ku heshiiyeen siyaasadda Soomaaliya waxa weeyaan waa markaas dhankaas marka laga eego Imaaraadka oo maxay ahayd iyaguna dagaal kale uu kala dhaxeeyo Turkiga iyo Qatar oo iyaguna isku dayaya in ay Soomaaliya dhinaca kale ka soo galaan maadaama baarlamaankii Soomaaliya uu diiday in ay Imaaraadku iyagoo maartay wakiilo ka ah waxaan dhihi karnaa Yuhuudda iyo maxay ahayd Mareykanka iyagoo wakiil u ah in ay Soomaaliya dekedaheedii ay afduubaan oo ay ka celiyaan itisaaca Turkiga iyo Shiinaha iyo maartay siyaasadaas guud ganacsiga ku saabsan iyo dariiqa loo bixiyay in ay hor istaagaan oo ay joojiyaan yacni ilaa waxa weeyaan waxaan garan karnaa adduunkii markaan wuxu ku tartamayaa waxa weeyaan waa ganacsigii iyo horumarkii dhinaca ganacsiga oo Afrika lagu tartamayo Afrika marka albaabadii laga gelayay Soomaaliya kama tahay weliba ay ugu horeysaa sida maartay qaalibka oo dadku ay sheegeen marka dariiqa isaga ah waxa ay doonayaan in ay hor istaagaan oo weliba yacni waxa weeyaan waa dowladda weyn Mareykanka iyo Israa'iil oo iyagu dantoodu ay tahay in ay maxay ahayd wax horumar ah ka ilaaliyaan wadamada Islaamka dadyowga Islaamka ah inaysan haba yaraatay horumar aysan gaarin ayay maxay ahayd iyagu ka shaqeynayaan sababta ay taa uga shaqeynayaanna waxa weeyaan yacni waxay og yihiin oo ay yacni ku ka dhiirigsan yihiin in ay tahay cidda kaliya oo dhihi karta maya waxaad wadaan ma doonayno inay yihiin dadka muslimiinta ah xitaa hadday daciif yihiin oo ay aysan waxba maaratay xoog iyo hub iyo midna aysan haysan waxay iskaga celiyaan laakiin haddana iyagoo maaratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanaya ayay awood waxay ku tashanayaan rabbaaniya markaasay dhahayaan maya saas darteed ayay Mareykanka iyo Yuhuuddu u diidayaan in ay horumar gaaraan wadamada Islaamka marka iyadoo marka iyagoo halkaa ka duulaya ayay maxay ahayd waxay adeegsanayaan dadka ay isleeyihiin dowladaha yacni dowladaha dabadhilifka ah ee caada qaatayaasha ah yacni saxun wuxu fahamka maala dukaatada aftalyaaniga lagu yiraahdo maala dukaato dadka qaab darada wuxu bartay ayay adeegsanayaan oo maxay ahayd ay ka mid tahay dowladda Imaaraadku ay ka mid tahay marka iyagoo kuwaas adeegsanaya ay waxay doonayaan in ay joojiyaan horumarka ay gaari lahaayeen dadyowga geeska Afrika Soomaalida iyo maxay ahayd cidi kale oo halkaas ku nool oo muslim ah dhinaca Yementa waad arkayseen waxa ka dhacayay Yementa iyaduna waxay ka mid tahay meelaha aad iyo aad istaraatiijiga u ah oo muhiimka u ah halbowlaha ah ee caalamka ayay Yementa ka mid tahay Soomaaliya number 1 ama Yementa ba number 1 sababtoo ah Baabul Mandab oo ah meesha la wada ogyahay ee isku xirta maxay ahayd dhaqdhaqaaqa dowladahan qaliijka ee hadda aan sheegayay iyagu maala dukaatada ah ama qaab darada wuxu bartay oo sida xun wuxu fahmay halka ay maartay ka quudiyaan
ايجو اي كان قوديان يهود يو مرايكن كاي كان قوديان وباول مندب يعني مركه هل بولها سي مركه او جو اما استاجو اما اي وح وح ونقضه وحماش اس ادي اد كايمانيا ان خصو دع وين ما انت واد غرانيسان مركي بارجات كي اوليدا سيدي اما نفطه سيدي السعوديه اي لبد غنتال كوريدين ان اي دولتي السعوديه جوجسي جبي هامبا نفطه هلكا كغود بيسي 2 مليون او بر ميل او اوليا مركي اي جوكستي هلكان ان جوجو ودنكان ان جوجو اسلام مالنتاس ايو 2 كرون كور او كاي على لتر هلك لتر ايا 2 كرون ما بر ميل لتر كي كليه ايا كور كاي يعني sida ay meesho halbowle u tahay oo ay Soomaaliya halbowle u tahay oo ay Yemantu halbowle u tahay halbowle yaani hablal wariid hablal wariid halka halka hadii laga qaniino oo halka qaniijada ilkaha sha loogu qabto xitaa waxa dhimanaysa 3 sekan ayad ku dhimanaysa taas ay la mid tahay marka Babal Mandab marka waxa weeyaan anagu Soomaali hadii aan haymaba uginba muhiimada aan ku fadhino iyo dhulkayaga een muhiimadda uu beesha caalamku u leeyahay inaan maxay halka kaliya ku gorgortarna xataa oo aan niraahno maxay haday waxa anagu dantaydu ay tahay waa in wax uu nala kaga ogolaado hadii kale halkana anagu na rabsheenayna day xuutiintu waa hal qabiil xuuti waa qabiil kamid dadka Yemen dega yaani 23 milyan ayaa dalka Yemantu ay ka kooban yihiin shacabka Yemantu marka waxa laga yaabaa inay sa dhameyn 1 milyan ay sa dhameyn xuuti qabiilka xuuti marka la isku dardaro هل مليون قف انه صدما ينا دحك لكن وحويان يعني ان ايغو مارتي تاغيردي ايران نهليه او لكن اسكو تشدي ودادكودو هل دنا سراعه ايي سيدرين مخي هدي اي بابل مندب سيدرين ومانتا اي اود او ييشن وح الله وحي العق لي سعوديه ان اي كبريت كوشدا دولتي مراكه كوماند وح كو قسبنتها ان اي حوتي لا فريستو oo ay jirka iyo gondaha qabsato si ay dareega ugu furaan ya diidi kara taas ma qof beelin kara jira laakiin annaga masiibada nahaysa waxa tahay madaxdayadii ayaa waxay noqdeen sidii maxay haday maxan ku tilmaamada waxaan ku sheegi karaa lama dad aqoon gaaba oo waxba fahamsanayn oo muhiimadda uu isagu shakhsiyan leeyahay aan dareensanayn oo ogaan karin in uu ba caalamka muhiim u yahay ayaa intuu meel tago oo tay soo xirto ayuu wuxuu leeyahay aniga dalkii madaxweyne ka noqonayo waxa doontaan idin qabanayay qabiil hebel oo ixumeeyay aan ka arsade aniga madax iga dhiga bas waa intaas yani qofka Soomaaliga hamigiisa dhamaa intaas ku eegay isagoo oo heli kara in uu adduunka la jaalanji gareeyo oo wax alla wuxuu rabo maadaama uu ku yaalo Babal Mandab uu ku yaalo Babal Mandab waa mudiiq ama meel yar oo ay baddu ka soo yaraato oo ku taal u dhaxaysa Djibouti iyo Yemen ay u dhaxaysa Eritrea mushtariga ku tahay Djibouti mushtariga ku tahay annagana naga ma fuga oo maxay ahayd badacs ee Soomaaliyana kama fuga Soomaaliya markii ay xoog lahayd waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan oo Babal Mandab laga maamulo ama sheerka ugu weyn kule ayay Soomaaliyana kamid ahay jirtay marka muhiimadda intaas la eg annagu haysana ayaan waxan garan lahaynahay in aan niraahno annaguna hanal ku ixtiraamo istaraatiijiyadeena iyo meesha Ilaahay nagu beeray hanal ku ixtiraamo inaan beesha caalamka intaas ka dhaadhicino ayaan garan lahaynahay sababtuna wax kale ma ahane waxa weeyaan waa munaafaqada maxay haday nalo isticmaalay iyo aqoon tafridan haysa waxa laga yaabaa inaysan geographically Soomaaliya meesha ay ku taalo dunyadaba ka aqoon dadka madaxda yani saas ay aniga ila taa sababtu aday qanaan waxay ogaan lahayn muhiimadda ay meesha leedahay iyo xajmiga ay dhul ahaan ku fadhiyaan iyo sida ay daruuri u yihiin intaan la gaarin khayraadka iyo malayga iyo patrolka iyo maxayda beeraha iyo wiyada iyo nidaamka kale aan ku fadhino intaan ba la gaarin hadii wiilal dhalinyaro ah oo maxay haday ay inta hub qaataan buurta ay dhinaca ka galaan ay yiraahdaan markabki meesha soo maraba waxaan ku dhufanaynaa baasuuki wallahi waxba na loo ogolaan lahaa muhiimadda aan leenahay iyo ahmiyadda aan ku fadhino dadkiina ma ogaan shacabkiina wadalla in dhisaabay jahli iyo aqoon darro iyo maxayda gaajo iyo cudur ayaa qol lagula xiray dadkii shacabkii Soomaaliyeed markaas la leeyahay annaga madaxa annaga wax idin annaga sidana dhibaatada markaan haysata
Eritrea maanta loogu soo jiiday in ay Ethiopia la heshiiso oo Ethiopia ay ka tanaasusho dhulkii ay awl kula diriraysay oo boqolaalka qof oo askarahi ay ku dhinteen labada dhinacba, maanta waa laga tanaasulay iyadoo danta laga leeyahay ay tahay keliya in ay maxay ahay Soomaaliya shacabkeeda lagu qanciyo midnimada geeska Afrika iyo maxay ahay iyo in Ethiopia nimada lagu qanciyo. Yacni Ethiopian ayaan nahay ismana ogin, waxa ku daliila shacabka Soomaaliyeed waxa u daliil noqon kara markii ay Eritrea iyo Ethiopia dirirsan yihiin. Annagu Eritrea mana booqan karno, safaaradana ma geysan karno, iyaguna safiirnooma keensan karaan. Markii aan ay Ethiopia iyo Eritrea heshiiyaanna kama joogi karno siyaarada iyo maxay ahay safarka aan ku tageyno iyo safiirada safaaradaha laga soo furayo kama joogi karno oo go'aan kama yeelan karno. Eritrea haddii uu yiraahdo matalan maanta farmaajo uu dhihi lahay Eritrea waxay maaragtay saacadi jirtay jabhadihii kasoo horjeeday Cabdullaahi Yuusuf iyo maxay ahay nidaamkii maxakiimtay taageeri jirto, ma doonayno lamana heshiinayno ma dhihi karo. Sababtuse u dhihi karin waxa weeyaan Abiy Axmed ayaaba tegeeyay, sida adigu ku diidi kartaa. Adigu macnaheedu markaas waxay u fasirmaysaa inaad adigu tahay gobol kamida Ethiopia kamida oo maxay ahay la yiraahdo Soomaaliya, gobol Ethiopiada weyn kamida oo Soomaaliya la yiraahdo inaad tahay ayay maxay ahay taasi fasireysaa. Marka arintu waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay u dhegan nuglaadaan, ama ay yaanan dhihin u dhegan nuglaa, laakiin inay dhegahooda u furaan macnaha oo dhegaystaan bal horta halka ay waxu socdaan iyo anagu maxaan nahay, maxaan doonaynaa, maxaase nala ka doonaya. Anagu waxaan doonaynaa inaan ahaano dad Soomaaliya oo meeshii Alle ku beeray degan oo muslim ah oo maxay ahay sidoodii ah oo aanay iska bedelin ictiqaadaadkooda diiniga, aan waxba iska bedelin ayaan doonaynaa inaan ahaan. Laakiin siyaasadda socota marka la fasiro taasi kasoo horjeeda waxay diidan yihiin. Waad maqlayseen markii xalayto baraha bulshada laga faaleynayay Axmed Madoobe oo ciidan u diray in uu maxay ahay soo qabto meel la yiri askar Soomaaliya oo isaga kasoo horjeeda ayaa maxay ahay degan oo joogaan. Markaasuu wuxuu leeyahay oo ku duulay wuxuu leeyahay waxaa jooga meeshii Al-Shabaab oo aan kasoo sifaynayna, war Al-Shabaab xagee ka joogaana la yiri ciidamadii dowladda federaalka ahaa meesha joogay, sideed leedihin. Markaasuu yiri maya annaga ogow waxay joogaan masaajidda iyo madaarista iyobay joogaan uu yiri ninkii la wareysanay. Yacni macna markii masjidka lagu soo duulo, madrasadii lagu soo duulo, oo cidda kusoo duulaysaana ay tahay shisheeye matalan ciidamada ami sooma meesha yaa meesha maray, markaasay waxay duulaan ku yihiin dad Soomaaliya. Daraatana waad arkayseen waxa la baabiiyo la burburiyey, waxa weeyaan waa hanti Soomaaliyeed ayaa la burburiyey. Hantida Soomaaliyeed marka la yiraahdo shirkadii Hormuud haddii uu asaasay nin qabiil hebel ka tirsan matalan, laakiin hadar Soomaaliya awadale qof kasta oo Soomaaliya hanti ugu jirta, dadkii oo dhan ku sharika ah qabiil kasta kamid ah, ragga meeshaas lagu dilay, ninkii asaasay Hormuud ku qabiil ma aha, waxa weeyaan waxa lagu haystaa shirkad Soomaaliyeed oo hanti lihi inaysan dalka ka dhismin oo isa ka jirin ayaa la rabaa. Waxaa loogu talagalay in la keeno shirkadihii kale ee caalamiga ah ee aad wada garanayseen haddii aad maxay ahay adduunka marteen waa taqaanaan. Shirkado waxaa jira dhowra oo caalamiga oo xawaaladaha iyagu ka shaqeysta, oo iyagu ciddii ay laysensiyaan keliyihi ay xawaalada ka shaqeyso iyo telefoono iyo nidaam lacag lagu helo ay ka shaqeyso ayaa jira. Marka Soomaalidana waxay u caaday ahayd 30 sano lasoo dhaafay in aysan iyagu shirkado caalamiya oo adduunka laga yaqaan aysan Soomaaliya ka dhex furayn, ee ay Soomaalidu iyadu gudaheed ka shaqeysanaysay. Waxaa noo furay Dahabshiil, waxaa noo furay Barakaat, waxaa noo furay maxayahay Amal iyo shirkadihii caalamiga ahay oo maxay adduunka meel kasta aad joogto lacagtaada ama $10 aad maarta hooyada u diraysid oo biilka si sahlan kuugu geyn jiray oo ammaan ah weliba kuugu geyn jiray, waxaas adduunku diidan yahay oo la dirirsan yahay. Waxa la rabaana waxa weeyaan in lagu keeno Thomas Cook iyo Wall Street iyo Western Union iyo maxay ahay shirkadihii aan wada naqiinay adduunka u afduubnaay ee bangiyada iyagu lahaa ee wax walba iyagu lahaa, kuwaasaa la doonayaa in lagu furo. Marka kuwaas dartood ayaa loo dilayaa dadkii Soomaalida ahaa oo hantida ku lahaa dalkii,
intaas anaga marka shacabkayagu ma fahamsana hadii nimanka madaxda ayagu ay fahamsan yihiin laakiin ay ujeedadoodu tahay inay magac Soomaaliya dayaaradahan wad maqleysan jubba iyo maxayda iyo daalo oo waligood iyo allahood intii 30 sano la soo dhaafay oo dhibku uu dalka ka jiray waxa la sheegi jiray anigu ma aanan joogin Soomaaliya laakiin waxa la sheegi jiray waqti ay ahayd dayaaradu marka ay timaado airport-kii Bali Doogle markay ka soo degto shawl loo keenay jiray shawl cagaf cagafta weyn ee afka weyn leh ciid xambaartay la yiraahdo baalada af Soomaaliga loo yaqaan ayaa afkeeda saa loo qaad jiray dayaaradu meesha dadku ka soo baxay ila jaranjaro lama hayn iyo meel sallan ay ku soo degaan dadku lama hayn marka sidaas marka afka wallahi dadka ka sheekeyay dayaaradu dhig jiray Afrika oo markii dambe malaha isu bedeshay daalo ama jubbo isu bedeshay oo Soomaalidu ay lahayd waxay ka shaqeyn jireen in ay dadka ka soo guraan adduunka ilaa waxa weyn qof walba waxa jira qof la soo tarxeelayo oo Saudiga iyo meelaha laga soo tarxeelayo waxa jira qof isagu meel kale ku noolaaday waayo dalkiisa inuu iskaga soo noqdo dani ku qasbayso waxa jira qof ganacsada oo raba inuu maartay dalkii wax uu keenay ilmadada ku noolo lacag waa laga helayay inuu ka ganacsado oo wax keenan raba dayaaradii ay soo raaci jireen dadkaasi ay soo raaci jireen markii la bilaabayay lagu bilaabay shawl afkiisa hore in looga soo dejiyo hydraulic inta loo isticmaalo dayaarada afkeeda qofku marka 22 iyo 44 inta loo soo saaro dhulka la keeno haddana saa loo soo gurayo dayaaradii sidaa u shaqeyn jiray iyo shirkadii Soomaaliyeed sidaa u shaqeyn jiray iyo dadkii ganacsatada ee Soomaaliyeed ee intaana soo gaarsiiyay in maanta albaabada la isku dhufto oo nin maxayda laga yaabo marka iyada inuu baadiye joogo lay ahay oo soo waxba garanayn usan warba u hayn waxa dhacay oo maanta yiraahdo kuwana waa irhaab iyo kuwaani waa argagixiso iyo kuwaani waxa weeyaan dawladda ka soo horjeedaan iyo waxa inuu yiraahdo oo albaabada isku dhufto yacni waxaasi maxaq baa ilaahay baan idinku dhaariya waxaasi maxaq baa ma aha wallahi ma aha xaqna ma aha yacni wax loo dul qaadan karana ma aha waxa waxaas wada oo sida dadka u tashkiilanayana waa wax xalane dhex jooga xalane dadka jooga ayaa sida u tashkiilanaya oo dhahaya maxay ahayd Soomaaliya adigu isdil oo adigu isxirxir oo adigu isbaabi oo adigu ismaxay haday amuurahaaga arrimaha marka noocaasa dadka waxa loo baahanyahay in ay fahmaan oo ay dareemaan oo ay ogaal u yeeshaan si ay maxay haday iskaga qabtaan dadka sideedaba adduunka oo dhan wuxuu ku dhisan yahay is afgarad shacab dowlad waxa lagu noqon karaa is afgarad shacab haddii shacabku ay is afkartaan oo is og yihiin oo iska warhayaan oo ay maxay haday is ogol yihiin wax alla waxay doonan iyaga samaysan kara madaaficda waaweyn Mareykanka iyo nuclearka caalamka iyo waxaan la sheegayaa waxba kama qaadi karaan markaad tawakalta cala allahi wakafa billahi wakiilan markaad tiraahdo maba kugu soo dhacayaanba marka xaggaaga usoo jahay maaga gurigiisa ayuu ku noqonaya haddii uu madfac soo rid isiraa marka ummadda cabsida inta layska daayo oo fulinimada layska daayo Itoobiya annaga nama soo gasho dalkayagana shaqo kuma laha Eritrea ama ha la heshiiyo ama ha la diriro isagay u taalaa annagu waxaana la yiraahdaa Soomaali geeska Afrikan ku naalaa Ilaah baa irshaaqadna siiyey Ilaah baa muslim naga dhigay alxamdulillaahi alladii jacalana lana islaam ama muslim ina ilaahay ku shukrino ilaahay muslimka naga dhigay aan ku shukrino oon halkayaga deganaano oo Itoobiyaan aan iska celinaan anigu idinkula talinayaa haddii aad Soomaali tihiin waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.